السلام عليكم داود يا لكم سؤال وهذا برامج كحك سيدة وإذا كجا يمانة يا حرونت تي في السيب مقدسه برامج كحك سيدة على واحد كسوق على نا أريمة سياسة دكوا هذا مركز وقصة ما يسرية أما وباهن إن تحليل جار على قصة مية وحنا برامج كسوق على نتونا كل ماذا بدحنا جبلان أحمد محمد إسلام أحمد ندبي وكو ذا مجال ذا كسم ومجال ذا مقدسه عاصمة دلكا إسلام مركانا نقول اللي هي قاركم إذا سياسيين تكسو جدا قبل كجدو oo muddo ay kala irdhoobeen Jubaland kadib isfaham darada siyaasadeed ee doorashada hore Kismaayo uga qabsantay waxa barnaamijka martin noogu ah Faarax Maxamed Cali oo Faarax Gaacir ku magac dheer oo kamid ahaa dadkii ka qayb galay siyaasinta ka qayb galay doorashooyinkii Kismaayo ka dhacay kulkii Axmed Nadoobe oo ku soo baxay doorashada xilligan xil haynteeda u hayo hadaba siyaasiyiinta gudoo ma isku raacsan yihiin kulamada ka socda magaalada Muqdisho maxaa sa si gaar ah diirada loogu saaray ma yihiin dadkii wasiirka gobolka laga tashan lahaa natiijo noocay ah laga filayo Faarax Sadow waa dhawahay walaal Cawl waan ku salaamayaa waxaan kala maad celinayaa TV-ga telefishinka CBA waa dhawahay waan mahadsantiin Faarax Axmed Maxamed Islaan wuxuu ka qayb galay shirki golaha tashiga muddo asbuuc ah ayuu kulamo ka wadaa Muqdisho raggiina raggada ahaa iyo Jubaland Kismaayo ka soo horjeeday ayaa leeyahay xal loo raadinayaa xal raadintaas ma isku waafaqsan tihiin ma xal fariin xagga wax marayaan bal markaa waad maasantahay walaale haddaan su'aashaada kaaga jawaabo horta Axmed Maxamed Islaam markaad soo xusuusta magaciisa waxa kugu soo dhacaysa isla markaaba maxkamadda heeg ee dambiyada adduunka waxa ku Axmed Maxamed Islaam markaad magaciisa maqasho waxa kugu soo dhacaysa dagaaladii sokoya 1991 waxaan u aragnaa anaga Axmed Madoobe inuu sanahayn ba nin Soomaaliya inuu si joogo ay mudan tahay iska daa gobolka gade iyo Jubaland in la isu keenay intuba Soomaaliya ku dhex jiro ayaan Soomaaliya ay is gaareen dawladnimo xana qaaday iyo isuf culul fiyoobi ma gaareeyso marka kulamada uu wado wax saameyn Jubaland kuma laha reegadana waxaan maleynayaa inuu san de laba tashan doonin sababtoo ah isaga reegadu waxay kala yihiin debala senior Israel bay kala yihiin siyaasiin badan reegada ahaa kulamo gaargaar lala yeeshay lala kulmay la iska xog wareystay sidii dib u heshiisiin iyo isku soo dhawaatin loo sameyn lahaa waxaa idin waxa leedahay nama qusayaan walaale dalka Soomaaliya wuu burburaa hadduu burburay nidaam baa iyo dastuur baa lagu heshiiyey wax lagu qaybsado lagu awood qaybsado doorashada dalka loo asteeyey doorashadan waa ognahay deegaan doorasho diyaaraysan oo 10 deegaan bay ka dhacaysay gobolka godo doorashadii ka dhacaysay loogu talagalay in ka dhacdo magaalada Garbaharay waxay ka dhacday Kenya saan ognahayba marka nin sheegtay inuu yahay mas'uulka Jubaland mataladii dadka Jubaland uu sheegan hayaana duudsiyay xuquuqdoodii ee heer qaran oo maanta gobolka Reegado maanta dawladda federaalka wax xuquuq kuma leh sababteeda ninkii iska lahana waa asaga muxuu maanta marka Reegado la horfareysan kara nin adiga sharaftaadii iyo mataladaadii iyo Soomaalnimadiiba ka saaro kuula dagaalamay soo sheeyay iyo cadaw umada Soomaaliga garab iyo maciin bidahay wajii uu ku noor fureysto hadaan Reegadanahay amre Jubaland xataa ninkaas mala marka anagu waan u maleynayno in wax naga matala ama reej Jubaland oo reegada ah ay hor fariisanayaan marka waxa leelahay in maana la kulmin iyadoo ay jiraan kulamada in rag badan oo reegada ah mudane awl dadku waxay leerto waxa jira dad shakhsiyaad qof la saaxiib karo way jiraan oo bilaadan kunu walbaba qof walba saaxiib leeyahay laakiin masiri Jubaland iyo masiri gada marka laga hadlayo reegada iyo Axmed miis ay ku wada fariistaan ma banaana mana furna taas marka ma jirto horena uma dhicin haddana ma dhacayso mana dhici doonto laakiin shakhsiyaad Axmed saaxiib la oo haddaba de kuwa Kismaayo la jooga oo de deegaankiina ka soo jeeda de awl buu la joogan dadkana haddii weyn ka ogihiin waa lagu ogyahay inuu la joogan marka nimankii la joogaa de xamar uga soo horeeyeen hoteelkan ay ugu tageen gadaa in lagu soo hal qabsaday Jubaland midna ma marka waxaas ma dhicin mana jirto waa tiilay yirid heshiisiin baa la sameynayaa gobolkii iyo Jubaland iyo waxaan baa isku soo dhaweynayaa bal muddo kororsi baa madaxweynaha loo sameeyay waa tii dastuurka la bedelay arrintaas sidee baad aragtay walaal dib heshiisiin in la qabto oo dadku isku imaadaan oo wada hadlaan way wanaagsan tahay Axmed ninka liyaad Axmed Madoobe 16ka degmo ee Jubaland ka kooban tahay degmo hal degmo abaal ku leh waa degmada Afmadow la yiraahdo abaal bay ku leedahay meeshu ka qabtay Kismaayo oo dadka markuu ku soo duulay iyo dalka uu saldhiga siisay waa Afmadow garab iyo maal iyo miciinba ku beddey Afmadow saan ognahay waxay leedahay station iyo isbitaal isku qolo isku dhigan bay leedahay 7 sano ka bacay waxay Afmadow waxay dhahayaan caawiyo aan kala saarno station ilaa xabad iyo daawo isku meel ma ahaan karaan waxay dhahayaan maadaama madaxweynuhu Jubaland tahay dadkan
iyo stationka aan kala fogeynay nagu taageer uuna ka diiday waana raayi shacab ka imaaday ayadii uu saldhiga iyo chance-ka siisay inuu ismaay ku qabsado yuu inkira ummada kale markuu raadinayo oo la heshiinay waate marka axmed abdulla birool iyo buulo gaduud boo jubbaland asagoo ah oo miisaaniyadan uu ku qaataa magacan uu ku dhaxleeyay wuuna sheegay wuxuu yiri qori baan ku joogaa ninkii qori 30 km ugu soo gala baan wada hadleynaa jubbaland intaas uu qanaan uu jubbaland waxa uu naqaanaa saddexas gobol iyo deegaankooda iyo tuuladooda iyo daanu naqaanaa marka axmed nin jubbaland matala ama arintii lagala tashan kara ma ah umalayn maayay jubbaland inay tahay arinta hor fariistaan ee kala tashanaya ma jirto hadii madaxweynaha oo jooga muqdisho maxaa isku timaadiin oo tiraahdeen ayaan waxa ka maan doonaynaa waxaana ma doonayno ilaa intaasoo sanaa laba geedo isku muuqata la kala fadhiyay walaalla way fiican tahay laakiin qofku markay wadda ka falanto oo uu kaa garqaadanayo qaladkiisa qaadanaya la sixi karo bini'aadamku way khaldamaan axmed waxaan u malaynaynaa dadku dib bay ka baranayaan laakiin anigu axmed 10 sano naqaanaa axmed siyaadaba in la isu tago oo la hormaro oo bulshadu ay fikirkooda mideeyaan axmed asaga sidan ugu jirin asagana ka dhex arkay midaayada marka inaan la heshiin asagaa ugu talagalay axmed sababtoo tahay saddexda degmo saddexda gobol ee jubbaland waan ognahay xaaladay kula sugan yihiin muddo dheer waana ka shaqaynay inaan isu keenno kala hadalna hadda koor laakiin taa iyada asagay ka socon weyday mar walbana masaalixda iyo midnimada jubbaland ninkii ka socon lacday waa axmed madoobe laakiin wejiga asaga ah weji ka duwan buu ummadda soomaaliya tusa ah ayagana jubbaland si kismaayo saas idin leeyihin waxaa leeyahy reegada wax walba ma lihin ma rabno way leeyihin reegado way jirtaa mari beri uu maamulahay qaybo ka mida way jirtaa markii cabdirashiidsan gobolka uu joogay way jirtaa oo mm ninka hadda xildhibaanka oo barasaabka axmed madoobe markaas maamul gobolka gado qeyb buu ka maamulahay wuxuu subeeyey gobolka gado wuxuu yidhi waa saddex degmo ka soo reebay inta kale maba jirta buu yidhi marka bulshadii adigu aada xukumeysa magacoodii iyo masabkoodii sheeganayso haddaad adigu ayaga inkirsan tahay oo degmooyinkii sida hadda garbahare iyo baardheere iyo buur dhuubo wuxuuba yidhi gadaba ka mid ma ahanba xilligaas ayadaa buu yidhi marka axmed madoobe ummadda inay isku tagto oo masaalixda la helo oo doorasho la golo dadku hadday isku tagaan oo heshiiyaan danahooday ka tashanayaan hadday tashaana doorasho ay isku ogolyihiin baa dhacaysa taasna axmed danta uguma jirto marka danta axmed waxay ugu jirtaa inuu ka dhigto xilkan xasaanad oo asagu isku difaaco waa nin dembiile ah qofka marka asagu jeelka wuxuu kaga gabanaya waa kismaayo 30 km buu jeel kaga gabanaya marna 4 sano isku magacaabanaya marna 1 sano isku magacaabanaya marka wada axmed kama falanto laakiin waxaan rajayn doonaa ummadda intaan aqoono inay baran doonto ra-iisul wasaarihi xamse cabdibare iyo madaxweyne jubbaland iyo siyaasiyiin badan oo sanaataro iyo xildhibaano ah intaa oo idilaya dowladda ku jiraan oo reer jubbaland yihiin miyaynan in laga xishoodo mudnayn in saanasi ahdo horta madaxweynaha qaranka kaaga soo bilaaba madaxweynaha qaranku jubbaland godob buu ka gala maalinkii axmedoobe intuu isdoortay saddex iken hal baan kala baxayaa isku doortay calamasaarkeedii dowladdan dowladda ka horeysay markay dhaheen waxaanu sharci maahan ummadda soomaaliya aan la dhibaateyn ay ka diiday waa kii ku dagaalamaya xaashi maxamuud tega calamasaarkii axmedoobe waxay ugu sheegeen hawada soomaaliyeed oo la xiray oo dowladda soomaaliyeed mamnuucday waa kuwii kenyana ay wafdi kusoo direen oo halkaas lagu calamasaaray shacabka asaga ahaaba horta xaashi maxamaanta wuxuu sheegaan inuu madaxweyne u yahay taas waa qodob oo dembiga ku galay madaxweynaha qaranka hadda oo jubbaland ka galay qodob la xamse guddoomiyaha guddiga doorashada xilligaas buu ahaa jubbaland buu ahaa axmedoob buu ahaa ninkii keenay saddex iyo hal saddex keen hal baan kala baxayaa ra-iisul wasaaraha hadda soomaaliya wey jubbaland weji uma yaalo maanta iskugu keeno axmedna ninkii la sharciyeynhayay oo hadda madaxweynaha jira uu sharciyeynhayay ra-iisul wasaaraha jirana uu guddiga doorashada u ahaa weeye marka waxaan umalaynaa jubbaland marka maanta weji nimankaas ay ku galaan ama mataqaan ay ku xaliyaan inuusan kaga horeyn baan umalaynaya laakiin reer jubbaland inay tashadaan ayaga u furantay jubbaland haddaan nahay waa tashanaynaa wayna noo socotaa taladanadii wayna noo furantay laakiin madaxda qaranku dembiye gooni abay annaga naaga hadaan reer jubbaland nahay waxaa weye gaalay noo soo raaceen dhib iyo culays nagu lahaya markhati ka ahaayeen ayagaana qeyb kamida noo geysto hadda reer wasaaruhu qeybu ka mid a saa guddoomiyaha guddiga doorashada ah rag musharixiina jiray inay tartamaan wuu u diida waqtiguu siin waay marka axmedna ninkii la soo saaray lagu dagaalamayay buu ahaa sidii shalay isku ahayeen oo isku wateen bayna maanta isku wataa annagu marka reer jubbaland haddaan nahay dee ma lihin inaan madaxda qaranka maanta waa aqoonsanna waa madaxdii qaranka soomaaliyeed laakiin dee masaalix waddadii masaalixda iyo dib heshiisiinta may abaarin inaan anugu shalaana dooran maantana asagu hal sana isku darsaday yo intay u yeereen bay waxa dhee madaxweyne jubbaland baad yaa doortay xaggeesa lagu doorta marka haddaybaa stiil maamuus ahayn axmedoobe waddo uma furna marka annagana nooga furna ayaga aan kula heshiino oo ula tagno ayaguna waddo uma furna ay annaga noogu imaadaano nagala mudacaan waxa meesha ka jira ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa dan qaran la baxday
miyeyna gobolka Jubaland tagi karin oo gada tagi karin oo dhaxdhaxaadintii wadi karin oo in la shaqeynayn oo soo dhaweyn walaal waxa maasan tahay waa madaxweynuhu raysaraha iyo waftigiisa raysaraha iyo xukuumadda dangaran ummada Soomaaliyeed bay waxay u yihiin wasiirro u yihiin iyo raysaro raysaro u yahay waxa weeye waxa la waxan hadayn wax ka dambeeyay gobolka godo tagitaankiisu xashiiq maxamed ku yiri dad heshiisa iyo dad heshiisa dunida heshiis la heshiiska dadka dalka gudisa duu leeyshinay inuu gada ka bilaabo al rabo oo tago saatay umma Soomaaliyeed oo madaxweyne u tahay oo matalad lahayn oo mataladooda Kenya ilqaal lagu soo qabtay aan aad ka xishood inaad u tago weeydii ama aad dibkooda dhageysan weeydii inaad wafti inta u dirto aad maanta taadana axmedowihii noocaas aadana aad leedahay maanta madaxweynaha asiga uu aqoonsana waxa weeye umada Soomaaliyeed haday dhaafto wixii lagu heshiiyay sharciga haduu dhaafo qof walba masalixdiisa qaaska iyo deegaankiisa asaas kale marka tiil naga dhaxaysay ee wadahadalashada dawladnimo waxa weeye meesha way ka baxday sad bursi ba imaaday in la istuusiyo imaaday in awooda isku fanaa imaaday in sharciyada wax ugu baa imaaday marka reegado maanta dawladdan matalad kuma leh marka dawladda diisa matalad ku lahayn say dawladdu u tagi kartaa dawladdu matalad ku leedahay waa raysaraha waa Jubaland raysaraha haduu Jubaland yahay raysaruhu meesha ugu sareysa golay fulinta walaal haduu raysaruhu Jubaland yahay magac wax ma taro kursigu ma shaqeynayo qofka fudhiya shaqeynayo anoo kursigan raysaraha ma indhaysan shaqsi ku fudhiyaan fiirineyna shaqs ku fudhiya waa xamsi xamsana inay Jubaland kala tagto qayb ka soo qaata maanta maal ay ka baahay badnayd oo kaga dhaweeyd oo u furneyd maskaxdiisa aqligiisa aqeedidiisa inuu ku xil inuu ku xaliyo yaa soo martay xilibaanimada hadda asuu ku fadhiya 20 qof loo dhaawacay shan loo dilay oo dadkii ilaa hadda xamar joogay wada professor ah oo PhD holder ah marka nin shala gudiga doorashada marka hagaajiyeeyay in Axmed Xuux ku soo saaro Jubaland kala dilay xilibaanimada hadda uu ku soo baxayna dhig ku daatay wasaalixdee anagu hoos fursanaysaa siyaas oo aqoonsana oo anaa ninkaas google ugu dhigi karna waa no way marka hal la gaaro bal xilligii aan caqiidadan midayn karno hadda ma midaysnin way waka dalkii abaar baa ka jirta kacdoon baa ka socda dawladdii halkan waa kuwana Jubaland iyo madaxdii oo kulamada laho sidii loo dhaqaajin lahaa goboladii iyo sidii gurmad ama nooc kale oo shaqo looga qaban lahaa adinkii reegadaana dad waa halkan taagan tihiin oo wax leedahay mid walba waa keenay soo qarabay iyo keenay dilay iyo keenay dambiga naga galay halku wuxuu naga jiraa dawladda walaale hadda jirta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed oo gaaminayo meel u fiyo maleba maamulada kii ugu dambeeyay waa kii heshiiska shaalka isxaan shalay dani diiday lafta garamata halkaas duulanka asaga lagu yahay marka waxa weeye umada Soomaaliyeed waxay raan baan anagu rabnaa laakiin anagu waxaan tabaneynaa in dhibaato badan loo geystay inana dooran dusha naga saaray in xuquuqdan lahayn la qaatay oo la dhacay ma wax naga ergoodo naga raali galiyay naga la xisaabtamana aan weynay marka hadee anagu isku filana hadii Soomaaliyeed ma yiraahdo isku filana hadii dawladnimo la yahay dawladnimo weyn adeeqda marka anagu wax ka baxsan Soomaaliya ma doonayno wad balay anaga wax naga maqan yihiin marka horta kuwa waxooda haysta hala soo xalliyo kuwa wax haysta oo wax ka doortay asaga yaa abaaruhu hayaan ayagaba maamulo taawacsan ba jira horta bal ayaga abaaraha ka soo bilaabeen hala soo shiyeen anagu intaan helayna mataladanadii gobolka gado ee dawladda federaalka inta helayno kuwa doortay horta hala soo maraajicoodeen mar walba waxa laga dhawaajiya danteena ka tashanayna ayayna qabanayna welina waxa hadda garbaahri maamul laga dhisay oo leeyahay noocaas wey maaragna maamulkii hore jooga qaabka hore u shaqeynaya qaarkood waxay ku dhawaaqeen dawladda dhexe inay shaqeynayaan sida gudoomiyaha gobolka kale Canjeex hadii gormaal ka yar rajadan waa uushi reegadu gacanta ku hayaa kama weyn reegado waa barasaab gobolka gado dadka gada iyo aqoonyahanadooda iyo deegaankooda waxay ogol yihiin boo ku shaqeynaya gada gobol ba taala umada Soomaaliyeed ee Jubaland baa gogosha u taala markastana way u furan tahay waana gobol buuxin kara booski Kismaayo ay banaysay iyo booski Buule ay banaysay gada way buuxin kartaa umada reer Jubaland ay kala irdhowday ay kala tagtay inay isu keento gogol u dhigto ku tashadaan ayahooda uga tashadaan ku meel gaar iyo mid permanent ah halka ay ku doortaan gogosheeda way taala qaban qaabadeed way socotaa si hor dhacana hadda hawsha way socotaa marka insha Allah waxaan rajayn doonaa wajiga labaad baan hadda gali doonaa oo mar dhalkeediya waa markii la dhisaayo ee maamul ama dowlad dhisaayo waxay laba qof iyo saddex qof intiisaheeda leeyihiin ma aha waa wax u baahan in qof walba la turxaan bixiyo oo qof walba la ogeysiyo laga qanciyo aqligiisa iyo fikirkiisa oo meesha ku mideeyo taasna waxay qaadan kartaa waqti kala duwan bay qaadan kartaa marka wajigeeda kowaad hadda waa la soo maray wajiga labaad
لوجود بلها إن وحلا لوضياشوا شو بلان أو هي كذا ما هن شو بلان كذا جوجش إذا جيسو كذا أمة على جوجش شو بلان بأطالة كسمية أطالة بقلة أطالة كذا أطالة مركز تاسع يد أنا وين أطالة فسيل تجد يا قرش هذا يا قرش كذا هي كذا حقاً لكن شو بلان ما كلام ما رنتو ما نقوله جو يكرتو إن اللي يسكر راديو يعني لقى شقينا يا نو نخش شقينا نا حد أنا مرجل كذي ميسكو سعرين يا إن شاء الله مردونا فإذا لوجود بدون هذه ليلة ما حد سيل الله على تاس مال كلو أكلود هاي هي إن أحيان وكم نكون كرين إن ما هو كده جري الله تاجيره هدي مدة هل سنة الله قدرة هدي هل سنة وهر سنة هذا أنت أنت لا سيرة دل قاتل لي هذا وحنا سنة كده ولا إن ما ملك وحنا لي أرض ما ملكه وإنا وإنا الدولة الصومالية دولة الصومالية إن ريج شو بلان مدة دي قدر ما يصير طبعا كسنة أقول ويد بوح أي حرق وقع ويجيب ليهين كم متلين شو بلان ترتن أمجلين هي شو بلانا ما ترتمين مدحمين وما ترتمين الله ما أقولان اللي بعنيمان وما ترتمين أنا يعني أنا كل فاي اللي بعنا أو لأسوسي يا الحان مغلي صدق كان يدبان كلا بحياة مقرن سا مركا ما ملا لشقيه ماشي مترو ماشي واسدن كيلومتر أنا قري لفظي إذا ماشي شيء أنا كويس مركا الباب كهدد هودنا وكاحرنا يا بدنا وكاحرنا يا برجنا وكاحرنا يا way hadii halka la isku tago wada hadal ba iimaan masalix ba iimaan doorasho iimaanays taasna axmedo wadan uma ah tanti sa axmedo ba saani ku jirtaa inuu maalbo hal sano oo kaar xuqdo oo isku difaaco oo tan xasanad iyo aniga leeyma xir karo leeyma dacweyn karo axmed waa dambiile qaran weey dacwaan horta la in time anaga axmed meesha uu ka baxo oo saas u tago marmo axmed anuu gacanta ku qabanaarna garaysa axmed madar marna inaan umada Soomaaliyeed iyo adduunka ba ku deyno axmed dibkiisa iyo dheeftiisa waa kala naqaana مرك أحمد أمود ديار سنة هر مرك تشوبلان يسكيني ديه دي أمود ديار سنة مرك مال لقى عنك لش غير إنه نوما بنعنا وأنا نكر هذانا حل كي كله حل كله حوية أنا يتشدان ريت تشوبلان إسكوي مادان في ريان وضد أوبنان وضد سنة وحرورة ما يصل أيضا لقاه أو ودان أحمد هين إن لقاه ذوي أحمد وضد كم بنعنا واتي نرد هل قبس كذا صومالي هشيس دون ذا هشيس هشيسين تاس وحاج الدولة كتير معها ما يدري وقتها. هالشيء سينتاس وحاول يعني مركي دولة إيماني سي دتكو أنت بدن هالشيء سبواها حدا وحنا ما قدتكو أنت بدن إيش هالشيء سهين. وحنا أولاد شيء ده إن أما هالنقطة قابك وسيرة الوصول للسي دتكو مركو روح يسوع هي الحكومة ده نسي وقدر حمغان دونا. ويا وحال وشيا وحاي فور بوند فايف إنه حلو غيب صدوه. قابك وحال وصل دولة دولة وصل دورتي يا وقاب وحاي نعكرها مركو روا. oo wax lagu qaybsaday oo saas dadkii qayb kamid sii fugeysay talabaad maamulo joogood degana ya xasaarad hadana lagu sii furay oo ma taqaanaay marka dal heshiis hadana oo muuqdo dal heshiis nooma muuqdo ilaahay xaqiisa marsa ka imaade ma sheegine dawladdu ma wajihin nidaamki loo baana ee rabeen wax lagu xaliyo waxaan moodaa inay arrimaha dibadda xoog saarayso iyo safaradeeda laakiin arrimaha gudaha ka muhiimsan horta marka aad adigu haysto gurigaaga in amnigaas maanta ka warqabto iyo qorshiisa baad dibadda wax ka gadi kartaa marka hadaad gudaha ugu furfuran yahay calooshada qalan tahay iyo macnaha dibadda waxba kama gadi kasto ma suuqayn kadid wixii wixii hadaad oo dalkaagi macnaha waxa weey dhimbala iyo dhibaato ay ka jirto marka halka Soomaaliya wuxuu yahay in deegan walba uu danihiisa aqoonsado qaabka aad wax ku socoto haday wixii la wada hal la diiday danin walba waa deegan iyo gobolba ka soo jeeda xajil laga diiday marka oo dhaliilaysi waxaan dhaliilayna ma wadanka maamulka ka jira dawladda dhaxay hoos tagaan anagu reer Jubaland baan Jubaland ninkaanu ma aha waxa waxay Axmedo waxay ku soo degay Jubaland ma aha waa shakhsi Soomaaliyeed toban sano meesha fadhiya buldan saddex nin baa isbedeshay inta xilka Axmedo hayay galmudu saddex nin baa isbedeshay Koofuq Beedle baa isbedeshay Hirshabeelle saddex baa isbedeshay dawladda federaalkaana saddex nin baa isbedeshay maxaa Axmedo kaliya 17 kaas sano meesha fariisay cabashada laakiin reer Jubaland intaas oo sano cabanayaan maxaa dawladda federaalku dhahaa waa cabaysanaysa oo duqeymashay ay ku socdaan oo Mareykanka duqeynahayo oo Kenyaatu duqeynahayo oo dib iyo abaar ay soo dheerihiin ininka soddon kaas madaxda Soomaaliyeed oo kala duwan soo martay kaliya meesha taagan ma waxay ba ku soo degay kuma soo degin marka in dawladda federaalka ay shacabka Jubaland eegto shucuurtooda oo dhageysato ayda laga rabaa hadii dhageysan weeyday oo ayadu qiimeyn weeyday shacabkeeda hadii dawladdu naga maaranta hadii anagu tashanayna halkaas baan anagu naga maraysa gogoshanadana way taala masalixda iyo Soomaalnimada iyo horumarka diyaar baan u nahay لكن الدولة دي كاتشتي أن عواشد هذا يدبك كواي استبع دقائق إن ده هي دقائق بكفر يسنس هذا نوام بنا نمر حاجة قرعة وحال إني فدي أركع لو مسلم شو سال الدولة دو ويا أرك تا شو بلان وحكة صعبة مين كهيا أنا ويا تقانا مقرنسة حاشيق محمود أو مدح وينه رأي الصار كان حا عبد الله فرماشي الصار كان
حيش محمد هذا سواء أي هذا صحيان مرلبات مرصد حد مركب وحوي ولا لو شو بلان وحوبة هانت هاي سستم أي وضلاء ده إنه هالشو قف أي أشو أودي بتينا أحكمه أنت تاسل هيل هايو أحمد كارك ساس كقضو أسكاس كحقضو شو بلان مركب فريق ككعضو وأيض صورة يسطو أم بحلك شو بلان هيل يا تينا ويسع تاجوش اللي بعد بهذا مرينا مين تصدح حنا صعب شردون هدي لايرة and دي بهشي سنت إن حمر الوقف تاعه مقدشة عندما كسمها يأتري لما تذكره and كوي كسمها جوجا إليه إن كبره ما تذكرنا سلاه لهم ديجان and كم هذا حبنا الله دينا الوقف هذا خليك أنا أحمد دون هذا جوجا مقدشة محادي دينا حمر فريستين وترهرين ور وحكى النضن ما ولا الحمر وعاصمة الصومالية إن محلوقة بتنا نو مديدن لكن يرتى يا نو يا محلقة في صنع يا وحلو ذاقنا وحلو ذاقنا هنا عادي جابا حقوق هذا مواد اللي ما هذا يدجان هانت هذا بقى مكرمين شل هنا عضو هذا وشان وليبن وقت يجي أسوي سودي بين أي كذا معطوا مرة بقى أصور قد يسحقون هاي وحنا نو كهرب فريق صنع يا نظام عن كل هذا لنا ماش ميلا أنا قد قرصور دولة الفدرالية كم مضى إذا قرصور واحد هدي هدي ما نسعت الشغلة دي صابتو طاي وحي اللي جاي عبانا هي وح كوين بهدي مشيال أحمد كي أو وقت بيان أنت استورتي وسو وين إسكو دورتي والله وادي السنة وفرماش السيء ونوسي عن قابي حضرنا هالسنة إسكو درصي يا دولة تسود ويسوي بالعقاب في مليون أقدرت أو شركة ما لش كسر قيب قال شو بلانا جيسا أو في دولة بيجي عندها أو في رئيس أو بعد ما ملود سو تلاقي عقل يتصال ولا سيو هدي حمد دولة فرالكو شو بلان يا أحمد مركي ميسان تيني أحمد كليس كدور بضي مركي الدولة فلالك أنت أحمد هو وضطه وي أحمد هو تشوب الله أنه مدحوين هذه أعقون صوتهاي أنه الدولة فلالك الله شغي منه ما لك أحمد لقه وتشوب الله أمات السمان الله أركه ما لك أسان الدولة فلالك أنه أيدينا الله شغيننا أولوك نقولاننا لكن ورنكي نقول لفن هاي سيفتي نقول لين هاي وعادوا يهودوا نوس نقول لين هايين يا دولة أنك عندك كويستا لعكتس أتري إن ما هنمد أنا ودربي ذا فلنا القات حجيب التوسلسة والعكت ما ملهم بالوقات اللي حي تونك الدقمة إيه جو شو باللهم بعنا حقول إنا الله قيبيو أقوم تهذا محلوق برا إذا كذا المشارك الروسيو اللي حي تونك الدقمة إسكدر يل اللي حي تونك كيلو متر صدنا كيلو متر كسمايا عسكرت شوكتي أقوم شوكتي يا حتى إسجارين مركا والعك كوب حضي إن أكون كيس بالسي نن أم بالوجودني لعكت صيدا أنا دب يا كوريل كذا لور دمين دونا وشوب اللي أنا ويري دمين دونا كوريل كذا دول دفتر على كان عقاب تدا وعارك دونا وحارس السياسة ووح سياسة لوجو طلقة لوجو سياسة لوجو بحي يعني لوجو بحن مواد اللي مو يودي صومالي مع لوجو بحن إن لحية تمندق محقوق إليهين صدق كيلومتر نين شو قال لوجو مقعابه أو لور ديبه أسوونا صدق كيلومتر حتى أوصل حقوقه دي واجب كذي مرسين هذا يصير دولة ليهن حقوق دي شوب اللام بحي حقوق دي أحمد دوام بحنا أنا ترى دولد أنا وحقوق ده اسم لنا مسين ولي جينا وعلى بحنا هاي ولي جينا شوب اللام مسيني نك أكون كي سكون على سأجوني أولي سأجوني حني يسكو قاتي قرقي سي أكيف ورسوم كي سكو قاتي تاسو مركز شوب اللام مغادا قبل هذا حقوق بلي هاي بقى له حقوق بين لا هاي شو بدل حنا حقوق بين لا حقوق دينا أحمد حتاسين ماي مركز ولا على معانا وحقوق يها نجمعن ووحن ولا إنكرهايو وأدبك أن تبانينه ومالين كستوانين أن نج أن مثلين وأن نج أن نحينين إن اللي هذا وحين كودي من قوند ديني وحن السود عشري وعالم كأركوي تولد يوفر ذلك وصلنا وعصبته وناك بلشان غادي سنة هذا ماشي مال كدر ما بكمست أحمد أو حلك كدر ما ذو حلسنا وشريعة الرع كدر صدي ينتهي قدر تدي يا رضي وسود الشتير ما دحويني شو بلان بعطاي قوند دي شو بلان قادو شركة شو بلان ذو كمثل هالكسنة والقوة درس الإمام القبلة دي ذو يدل و هذا جبل لنا كلية ما أورن كرنا لكن هلك السنة رجع إن جبل لنا أنتي قادته لقي جذب إنك استأكوا على علسي إن جبل لنا الحين هو ما كتجه ماشي والمدينة وقتها حاسس الغالي كانت لابا نعم وقتها هلك السنة عديل قدر صي تذكر قدر صي أرتا وحوي وضد معمل كود أقوليين وي أو نعجرين أحرق قدر صي نقول بدي عند وروشي سم لبدي ما لبوا كسو وقت لكن أحمد لبدي دكان دورشوا شو بالله أنا عيد وأقول هاي مسوح حيالي إنه مدي كسمان دي وكده شيء مدي قدرنا دعاي أوكي هذا كسر قبطي مرك ولا لمعنا أحمد دي بهالشيء سين إنه قبطه وضدك سكو إمادان
asagaan ugu tali gelin, asagayna ka go'i laadahay, asagayna ka dhamaan laadahay. Dadkii iska daa inuu qabtay balay beelihii qayb ka mid ah yu isku dirayaa hadda oo intuu qayb u yarto odayaalo ku aflagaadeenaya odayaasha kale iyo deegaanadii oo ka been sheegaya. Marka Axmed Madobe wadal lagu gogol wada gogol nabadeed lagu dhigo kuma soo bixin, Kismaayana kuma iimaan, haddana kuma joogo. Dadkaana dad muslima oo Soomaaliyeed oo wadaniyeen way. Badaas maanta lagu faanayay reer Jubbaland ba shacabkooda soo dhiciyay. Haddii yeeli lahayn fikrada shayaha iyo cadawga Kenya hubki ku waday yeeliso waxa way badaas gacanta ka bixilay. Marka anagu dalka iyo diinta iyo dadkanaga inaan difaacno xaq baan u leenahay deegaankanagana ha dheeraatay wax horaysana insha Allah dilay yara. Marka waxa kale oo jira isbeddel ka dhacay Kenya madaxweyne cusub yimid. Mar walba waxa la Jubbaland Kenya ka dhex guuxaysa. Arintaas rajo ma jirtaa ah in meesha uu ka baxo warkaas? Walaalay xuduud beenaadka ugu dheer baan Kenya leena. Waxa weeye waxay nabadana way dadka wada deeqdaa. Anagu dad nabada jecel baana. Haddaan helayna nabad, dadka nala degana waa Soomaali kale xuduud beenaadku waa Soomaali dhexdeeda. Kenya marka waxaan ka weynay nabad inaynu wada noolaato. Dalkeeda madax bannaanideenada iyo xorriyadeenada iyo dalkanaga inay noo nabadgeliso, ciidankeeda nagala baxdo, si sharci darro ay dalka ku soo galeen, nin bay u shaqeynayaan, xuquuqdanada iyo dalkanaga iyo badahanaga inay ku soo duuleen. Kenya waa tii naga diiday. Muddo dheerna ay garab ku sinaysay Axmed Madobe. Haddii systemkii isbedelay, dee kulli shuruucda dalku isma bedelin, kulli ninkii uba isbedelay. Hadda gaalkuna hadduu shaan iskugu helo, mar walba gaalku kuma dhaamo. Marka waxa weeye waxaa leeyahay qof aan shantaadu ka celin sharci ka macalay Kenya umaleyn maayo systemkii hore ku naqaanay wax badan inay iska bedelayaan sababtoo tahay mar hadday degaalo ay kugu hesho chance oo adiga ay kugu hesho adiga nin adiga kaa soo jeeda Soomaaliya uu leeyahay anaa dadkan dhiigooda xalaal yihiin hadda wuxuu asagu kaaga abayelahay mid waxaan sahayna anaga Kenya waa nagala sokeya Kenya Soomaali baa nagala sokeysa Soomaali Kenya ku adeeganeyso oo Axmed Kowko yaa nagala sokeysa waxaan sahayno waa ul loo soo dhiibtay Axmed Madobe oo Kenya u soo dhiibtay Axmed ku meesha inuu ka baxo way markii Axmed meesha ka baxo umbaan ka xisaabtamay karaa labadooda u xisaabtamay karaa laakiin hadda Kenya waxay haystaa maskax iyo xargo aan ugu dhex suubsatay baan ulin dhex yaal aloolshooda aan dhex taa lawli heshiisay dowladda dhex galeen Kenya Soomaaliya marka ma dhaqan kale qodobkii ahaa in la ilaaliyo madax bannaanida dhuleed alaadar walaal taas ayada kulli madaxweynuhu heshiis la soo galay madaxweynahana way soo arkeen laakiin anagu ma hayno debiyaan kale oo ka soo baxay iyo isxiiya ay soo kala gudoomeen anagu ganacsi kulli arrimo ganacsi yaa inta badan lagu faaleenayay lagu falanqeeyay shirkooda marka in la ixtiraamaa wax meesha ku jira way Kenya inay Soomaaliya xurmeyso eedanta ugu jirta hadday xurmeyn weydo ayada nooga baahi badan maanta Kenya magaalada anagu dal burburay baan nahay soo daalay quruxoodii soo dhumiyay oo foolxumadii soo dhex galay oo maanta ma daawanayna muraayad noo dhisan oo ilaashayna malah Kenya muraayadaha u dhisan haddii marka ay ilaalin weydo amniga iyo daris wanaaga iyo dowladnimada haddii ilaalin weydo waxa umaleya muraayadahooduna haddii meesha taanada ku jibin atoodu ku jibi doontaa marka waxaan rajaynayaa inay Kenya wacyi xoog ka duwan ay la yimaado oo afrikaanimada iyo darisnimada iyo walaalnimada ay ilaaliso oo dowladahaas cusub oo labada isbedelo imaaday ay noqdaan system lagu nasto oo systemka hore ka duwan waa ka filaynaa laakiin shaqay u baahan tahay ruuxeeda iyo firfircooni iyo qab iyo dadnimo u baahan tahay ruuxeeda dawladdii dhexe marka aan soo laabano iyo gado xaaladan abaarta iyo colaadtan iyo waxaan jira maxay shaqaa ka qabata gobolka dawladda federaalka ilaa hadda marba jirta ay ergiga abaaruhu meesha tagay oo sawir ka soo qaaday laakiin ilaa hadda abaaraha aad bay meesha ugu badan yihiin waxay ficil dawladda federaalka ka qabatayna ma jiro ilaa iyo haddana ma gaarin qeylaadaantuna haddii in badan bay socotay oo gobolka ka socotay oo gobolku muddo dheer buu dowlad la'aan ahaa oo maamul la'aan ahaa oo maamulka Jubbaland dhib ku waday dowladda federaalka ay dhindhaha ay ka cishanaysaa marka nidaam management xumo ku imaaday xagga xuquuqda dawladda oo ka maqan iyo tii Jubbaland ay ku lahayeen oo ka maqan baa horta saameyntaas keentay wax ilaa iyo hadda kasoo gaaray dowladda federaalkaana ma jirto gobolada kale ma la sameeyeen masuulaan dabcan ilaa iyo hadda meel abaarihii looga gurmaday intan ma jirno waxa arkayna hadda koonfur galbeed dabcan inay maartay xogaha hadda madax ay tagtay iyo anta ka socota iyo dowlad federaalka laakiin kulli Jubbaland ma gaarin wali gargaarka asaga laakiin xaq Ilaahay bay nirsi ka sugeen oo roobab uga da'een laakiin dowladda federaalka waxba kama soo gaarin wali ma arin siyaasadeed maxaa loo saban karaa madruuf kale waa arin siyaasadeed maaha dhuruuf kale arin siyaasadeed baa meesha ku jirta waxa weeye walaal
هذا هيسن اللي بان كسر الله قصو دور تماشى وقود ولا هذا هيسن وسيرك وقوم بتله هي ما ده قرن وقوم بتله قف كان قف بقف بمتله جبل كمتلادي صرنا مع ماشى كمغن مركب جبل بمتلادي سعي ماشى كمغن تاعي هدي نين جبل كان الله قصو دورتي حقوق ضد دودي معي مركب جبل كمتلاد الآن بحيسة متلادي سي هير فدرال يا ماشى كمغن هل كاسينا كأي مادي دوسيجا يوح كحد جود بتحقوق ضد بالعدين هل كاسينا كأي مادي وأنا أعرف السياسي السلك كواي تاسن ولا قبل حدوان إن شاء الله أمر. أبو دمانتي فرح ورئيس جنة نبغى نقولي حقوق سوقة مس. وحقوق سوقة ما يا وررك كسر على مجال ده عن موضوع شو كسر بسين رجدو أي لا كل ما هي عن حمدوبي وابن أرت إذا عدى عالم كهو عضينا أنت إذا مشيت وابن رجدنا تلعن ودير هيا ووين هيا وحلينا شرفتها أنا ده نحاول وابهنا بقتلوا مع حمدوبي إلهي كسكو مدة صوماليات een halka joogta maanta gogosha meeshay taala waa gobolka gudo ee Jubaland gogoshaas mira dhalkeedii baa loo socdaa ninkaas axmeda yeesan dhicin wax reegada oo la fariista yeesan dhicin sharaftanada iyo karaamadanada ilaaliya qof walba mas'uuliyad baa sida anagu hadda aan u ilaalinayo sharaftiina iyo karaamadina yaa mas'uuliyinka ka saarantahay adinkuna ilaaliya ninkaasu waa dhigicab waa nin umada Soomaaliyeed dhaawac ku ah had gudub ku ah sharaf dhac ku ah مركا وعيب إنه ولما هم ما رجعت سياسيين تودي بأحمد ظهر فلسطين قف بنقطة أنا وده رجعتنا تحسنا و وقدر دارن مركا علينا أي ومدى الصومالي قلبي قدر الله السلوي كده أنا داود يا لنتاس وحاء كلنا برامج كحكسيدو إذا كجاي ماني يا حرون تسيبة مقدشة نعوله إيه إذا لسه عالسينة يدينا على كاملة ده يا فرسامد وعبد العزيز شيل وحنا مرتين وقعها فارح محمد علي وفارح قاعركم وقاعدار إسلام مركا أنا كمل ده dadka gobolka gedo sida weyn kaga soo horjeeday Jubaland iyo walba la soo dhaafay jireen warar sheegaya in magaalada Muqdisho ay ka socdeen kulamo u dhaxay madaxweynaha Jubaland iyo siyaasiinta wax tabanaya ee gedo rimahaas ayaan si gaar ah ugu falanqeynay iyo rajada la fili karo in xukuumadu ay dib u heshiisiin kaga bilowdo gobolkaasi iyo sidoo kale guud ahaan Jubaland tabaramish ka xigada uu kulmi doono nabad kaliya